Libaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya oo mid ka mid ah kala fadhiyadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta fiilaha Hargeysa ee sida ku meel gaarka ah ay ugu shiraan xildhibaanada ayaa waxaa soo xaadiray fadhigan 139 xildhibaan isla markaana ka hor inta aanu furmin fadhiga golaha gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay ilaalinta xeer hoosaadka waxana uu habdhowraha baarlamaanka amray in uu yeeriyo xildhibaanada fasax la'aanta kaga maqan fadhiyada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si ay u dhageystaan dadka ay ku matalaan kuraasta golaha shacabka. Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye fasax. Xildhibaan Cabdiqani Maxamuud Maxamed fasax la'aan. Xildhibaan Muuse Axmed Ismaaciil fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqaadir محمود دقة فصح الآن حلبان حسن بطل علي فصح الآن حلبان عذر علي محمد فصح الآن حلبان عبد الرشيد جره فصح الآن حلبان عبد القادر حسين عبدي فصح الآن حلبان صادق عبد الله عبدي فصح الآن انت كذب xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda ayaa gudagalay dooda ku aadan akhrinta labaad hindi sharciyeedka hanti dhowrka guud ee qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn gudoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor aqriyay wax ka beddelkii ay ku soo sameeyeen hindi sharciyeedkaasi isagoo xildhibaanada ka codsaday in ay aara'dooda ku darsadaan dooda fadiga golaha shacabka isla markaana uu sheegay ka hor inta aan la ansixin lagu dari doono aragtida xildhibaanada golaha shacabka. Shuruudaha hanti dhowrka guud waxaa laga soo jaray nuqulka xukuumadda soo gudbisay qodobka isla qodobkaas farqada labaad 19 waxaanu ka dhignay qodob madax bannaan si anaga aragtida noola muuqatay saar ku aragteen qodobka kale aan ku soo kordhinayna qodobka 21 buu hadda noqday mudaxileedka hanti dhowrka guud oo isna laga soo jaray nuqulkii xukuumaddu soo gudbisay qodobka 19 farqada saddexaad baana laga soo wareejiyey isagana anaga aragtidayada waxay noola ekaanaatay inay noqon karaan qodobo madax bannaan mid walba uu ku fiican yahay ku habboon yahay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa gudagalay dooda iyo aara ka dhiibashada indhi sharciyeedka anti dhowrka guud ee qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Nambarka afraad waxaan ku eegayaa guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyaddu waa guddiga ugu faraha badan guddiyada ku jira baarlamaanka. Waxaan sa dareysanahay inay u baahan yihiin kaalmo sharci, xirfadlayaal kala shaqeeya, sharciyada nuqullada ay soo gudbinayaanna iska eegaan intaanay golaha weynaha keenin. Waxaa ku jira khaladaad fara badan xeerka markaad eegto primary schoolka qofka dhigtaa uu fiirin lahaa nambaradan isoo dhaafsan iyo waxa kharriban ee meesha ku dhex jira. Waxaa xaq ah inay guddidu la tashato bulsho weynta ama dad fahmaya shaqada ay ka shaqaynayaan. Dadka Soomaaliyeed haddii la tuug baa tahay shaqsiyan aad u dhahda tuugiyo wuu dhibsanayaa, laakiin ummada oo dhan oo Soomaali ah muslimna oo 20 milyan ka badana sanad walba ribootka soo baxa wuxuu leeyahay adduunyada dadku ugu tuugsan waa Soomaali. Haddana wax dhibaata naguma hayso oo hawsheen waa iska sii wadanaa. Waxaan u arkayna arrintaas inay ceeb weyn ku tahay bulsho muslimna oo Soomaali ah oo in badan wax badan wadaagto. Marka waxaan ka codsan lahaa sharciyada sida meeshan loo soo mariyo waqti baa la geliyaa, laakiin waxaan codsanaynaa dhaqangelintiisa. Dhaqangelinta aad muhiim u ah. Marka iyadana waxaan codsanaynaa markii meeshan la mariyo inay noqoto wax waddankana lagu dhaqa na sii shaqayn doona. Horta guddigu sababtay u bedeleen waa inaan anaga nabaraan, sababta oo ah dee in oo xafiiskii hanti dhowrka uu kharashkiioon bixin uu hubin iyo ku yeesho waxa weeye hadhowtana uu asagii orod gareeyo, sababta ay iyagu ugu soo dareen ma raba inaan jajgareeyo, sababtoo ah ma ogiday ma garanayo. Haddii aysan jirin sabab ay nagu qancin karaan oo ay ugu soo dareen walaalayaalo, meeshiisa ku daaya meel buu lahaaye ku daaya. Waxaan soo jeedinayaa in la waqtiyeeyo oo sanadka February, March, June meelaha sanadka markuu dhamaa sanad kale ku xiga
إن وكان وربحنته أنت دوبك هدول السودي بدعانه وبرلمانك ورسن كره إن محل هذا وقت الله قدره وحال الله هذا لي عتب كأفراد قطب كسدح لباترات يا أفري لباترات أنت دوبك السودي وكوي منيو هي شروطه هسا وهذه ونكسين واسي ونكسن عبد القادر محمد CBA مقديشو